السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال هالكاني ورجة كيبل تي في كونا سو دواada barnaamijka tusaha caafimaadka oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan رجة كيبل تي في xaruntiisa magaalada Muqdisho barnaamijka waxaa soo saartay isla markaana idin la socodsiinaysa anigoo ah Baaji Cabdullaahi Salaad Baaji Smarti toddobaadkan barnaamijka tusaha caafimaadka waxaa inagala qayb qaadanaysa Titores Sagal Cumar Salaad waa dhaqtarad ku takhasustay cudurrada ku dhaca burooyinka iyo dhacaanada xagga kansariska waxay ka howlgashaa xarunta Sagal Pathologist ee magaalada Muqdisho Titores ku soo dhow barnaamijka tusaha caafimaadka Raja Cable TV toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijka kansarka ku dhaca minka afkiisa ama sida Soomaalidu inta badan u taqaano cervical cancer ku soo dhow barnaamijka ودوهاي فرس باجي هذا ما تصنتهاي هذا مفرح سنة إن كقيد قاتلو برنامج كعافيماتك هذا مفرح سنة هاي إن أي بلشدة عن وجود بندون هدري لها إذن هالس أولية هاي الكانسر كله عن كأفكيسة سيدو كلا وهو تجي لها يعني يصير اللودة وين لها هذا إن شاء الله ما في أو لبارك فيه Titores sida waragtaa barnaamijka tusaha caafimaadka Raja Cable TV ugu horreyn waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah inaga aqbashay in aad inagala soo qayb gasho barnaamijkani aadka u xisaab badan asal aadan ugu faraxsanahay in ay TV ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada oo wax aad muhiim u ah in ay bulshada ay dhexdooda ay iswacyigeliyaan qayb kamida marka in ay lahaadaan hoggaan ama initiative oo caafimaadka bulshada loo gudbinayo aadan ugu faraxsan Titores su'aasha ugu horeysan ku weydiinayo waxay tahay waa maxay kansarka ku dhaca cervix-ka ama inta badan sida u taqaan Soomaalida kansarka ku dhaca minka afkiisa okay sida kansar Soomaalida ayaamahan dambe warkiisa waa la hayaa oo xog badan laga maqlay Soomaalida kansar ee dhahan kansarka sidiisaba waa wax oo buro ah oo ka soo baxo jirka meelaha uu rabo maanta diiradda waxay noo saaran tahay Ilaahay aan rabnaa inaan xog fiican aan ka siino bulshada gaar ahaan haweenka halis uu leeyahay kansarka afkiisa ku dhaco waxaan u dhahaynaa minka afkiisa minka markii aan fiirino qaab ahaan waa cadiyariso oo ilmo galeenka ah banaanka wuxuu ku leeyahay qayb yar oo kuusan oo af ah afkaasna hadhuutii waa qaybta furmi doonta si ay ilmaha ay u soo baxaan afkaas waa meesha aan ka hadli doono diiradda ay noo saaran tahay kansarka ku dhacay maanta waa maxay calaamadaha lagu garan karo kansarka ku dhaca minka afkiisa ama cervix-ka okay calaamado oo gaar ah ma lahan bilowga markuu bilaabanayo sidiisaba kansarka minka afkiisa ku dhaco kansarada kale uu ka duwan yahay waxyaabaha ugu duwan yahay waxa waaye kansarada kale isbedelka ku imaahay jirka iyo unugyada isbedelka ku imaahay badana hidasidaha problem ku imaaday ka bilaabata kansarkan hidasidaha problemka ku imaahay waxa uu sabab wax loo yaqaan virus oo infection nooc kamid ah viruskaas waxa loo yaqaan human papilloma virus ama HPV virus viruskaas waxa lagu kala qaadaa xagga galmada mushkilad weyn ma lahan oo dadka dhalinyarada markii ay xoogaa activity-gooda ay badan tahay viruskaas haddii dadka la baaro bulshada way ku badan tahay laakiin halista uu keenayo saas ma u sii badna dadka oo wuxuu ku sii daran yahay difaacooda jirka iyo waxyaabahaas uu hooseeyo ama waxyaabo kale problemo kale ama daawooyin difaacooda hoos u dhigay waxyaabahaas qaadanayaan marka isbedelo ku sababaya unugyada minka afkiisa degan isbedeladaas waxa hadhowti marka keeni karo inay isku bedelaan kansarka soo bilowga hore wax calaamado ma lahan laakiin markii ay buro yeelato calaamaday lahaan kartaa sida inay gabadha xanuun ay ka dareento wareega hoose oo mindhicirka ilaa iyo dhabarka dhiig inay isku aragto waliba xilliga xanuun ay dareento xilliga galmada iyo waxyaabahaas kadibna dheecaan uu bilaado iyo dhiig iyo xanuun iyo burana lagu arko minka Titores da'deel isdhihi karaan dumarku uu ku badan yahay xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa okay badana maadaama viruskan lagu kala qaado galmada horta qof waa in uu qof horta xaas yahay si uu u qaado viruskaas kadib markii uu dadka oo da ahaan oo ku badan yahay waxa way dadka da'dooda xoogaa u dhaxayso 35 ilaa iyo 45 iyo kasii kor markii la baaro viruska
dadka da'dooda ay ka yartahay 30 wuu ku badan yahay laakiin mushkilad weyn kuma sababo because difaacooda jirka wali uu fiican yahay way clear gareeyaan jirka way ka saarayaan laakiin dadka oo 35 iyo meelahaas waa dadka badanaa lagu arko because difaaca jirkooda hoos u soo dhacaya xoogaa oo ay ka magaciisiyay yar yihiin kuwa kale laakiin ma ahan qasab qof kasta oo jiro da'daas inuu ku dhacayo tutorial noocyada loo qaybiyaa xanuunkan cervical cancer-ka ama xanuunada ku dhaco kansarka minka afkiisa normal ahaan markaan anaka markaan burooyinka aan baarayno noocyo kala duwan uu leeyahay oo badan oo minka afkiisa unugyo kala duwan uu leeyahay kuwa oo squamous cell loo yaqaan iyo kuwa wuxuu leeyahay endocervical cells loo yaqaano labada dhinac buu ku dhici karaa kansarka labada dhinacba viruskana wuu sababi karaa markastana waxay ku xiran tahay marka dhinacii uu kaga dhaco kansarka then burada dhinacii ka korto ma squamous cell ama si kale waa endocervical adenocarcinoma ay ku xiran tahay nooca uu yahay markii la baaro kadib haddaba yaa khatar ugu jirto Torres koletivo qof kasta oo xaas ah oo galmo sameeyo oo cudurkii viruska leh uu qaadi karaa laakiin ma ahan qasab qof kasta inuu ku dhaco waxyaabo badan oo waxyaabaha kansarada kale oo uga fiican yahay kansarkan waxa waaye waa laga hortagi karaa prevention uu leeyahay kansarka ka hortagaas xataa hadii la arko asagoo bilaaway waa la daaweyn karaa oo cure laga sameyn karaa treatment waa la daaweyn karaa waa la ciribtiri karaa so waa dhibaato way wax inay dumarka u dhintaan ama ay cudur zaid u qabaan kansar laga hortagi karaa ama kansar la daaweyn karaa bari ahaanba wala daaweyn karaa waana laga hortagi karaa sidee looga hortagi karaa xanuunkan ama kansarka ku dhaco minka afkiisa okay caalamka hormaray waxyaabo badan la sameeyaa oo loo yaqaan screening wadamadan oo Afrikada gaar ahaan dalkeena Soomaaliya screeningkaas aad u yeeryahay screening macnaheedu waxa way qofkii caafimaad qabo inuu isjeegareeyo waxyaabaha la iska jeegareeyaan waxa way hordaytib waan sheegnay viruska isbedel wuxuu ku keenayaa unugyada minka afkiisa marka waxa la sameeyaa wax loo yaqaan pap smear waa dheecaan in laga soo qaado minka afkiisa la fiiriyo inay caafimaad qabaan iyo in ay isbedel ay bilaabeen isbedelo oo waxa jiro lagu aqoonsanayo inuu viruska ka qayb qaadanayo isbedeladaas markii la arko marka wali macnaheedu ma ahan kansar xataa ma u dhawa waxa la sameeyaa marka waa la daaweeyaa oo dhakhaatiirta cudurrada haweenka ku takhasusay daawooyin ay leeyihiin oo minka afkiisii waxa lagu sameynayaa cryotherapy loo yaqaano ama hadii ay waxa weeyihiin biopsy waxa loo sameeynaa oo afkiinka qayb laga soo jaraya dan waa la sii baaraya so daawooyin uu leeyahay hadii ay gabadha waliba ay tahay ay rajo ka sii leedahay inay ilmo sii dhasho waa loo maintain gareyn karaa waana la daaweyn karaa hooyooyinkii dhalmada oo saaray gooyay ayakana waxa loo sameyn karaa dii oo burada markaas ay bilaabanayso ninka dhana laga saaraya mushkiladiisana meesha ku dhamaanaysa Torreso sidee qofka qaba cudurkan cervical cancer-ka ama kansarka ku dhaco minka afkiisa ma leeyahay wax vaccination oo lagu hortagi karo viruska keena xanuunkan HPV virus screening-ka laftirkiisa la sameeyaa prevention-ka waxyaabaha ugu horeeya first line-ka oo koowaad oo la bilaabo waxa waaye in la talaalo wiilasha iyo gabdhaha oo si badan gabdhaha iyo wiilasha in la talaalo markii ay da'yar yihiin 9 sano ilaa iyo kasii kore talaalkaas waxa laga talaalayaa noocyada halista ah oo viruska kamid ah noocyada halista ah waxa ugu badan 18 iyo 16 noocyada loo yaqaan special 16-ka talaal ahaan laga siiyaa talaalkaas wuxuu ka hortagayaa in ay viruskii oo problem uu ku keeno markuu ku dhaco laakiin dadka dhan ma wada magaciisiyaha wali waxay u baahan yihiin screening loo sameeyo because talaalka qayb kamida uu leeyahay qaybo kale oo badan uu leeyahay viruska soo qayb kale oo kamida inay problem keento laga yaabo soo qofkii talaalan wali waa loo sii sameeyaa screening marka caalamka waxay leeyihiin waxyaabo ay raacaan oo goormeed adeeg gabadha loo bilaabaa meeqa jeer la baaraa meeqa sanadkiiba intee jeer la baaraa iyo waxaas leeyahay normal ahaan 3 sano la baaraa pap smear markii la sameeyo virus laftirkiisa la baari karaa hadii negative ay gabadha tahay ugu yaraan 5 sano ay u baahnaan Tore markii la isbarbar dhigayo cervical cancer iyo breast cancer yaa common ah oo dumarka u badan Soomaali ahaan markaan joogno Afrikada caalamka markii la joogo markii Afrika la joogo kansarka naasaha ugu horeeya kansar ku dhaco naagaha midka soo labeeyo oo naagaha ku dhaco waa kansarka minka afkiisa
labadaba mush maadaama ay yihiin meel oo wax u xareysan dumarka waxay dareemaan macnaha way qarsadaan oo way ka xishoodaan inay labadaba ay u tagaan meel ay ka hadlaan xanuunka ka hay waxyaabaha laakiin aadan ula talin lahay xarumo badan oo gabdho ay joogaan jiro inay tagaan laga baaro labadaba naasaha iyo ninka laakiin naasaha ugu badan kansar ku dhaca Doctor sidee lagu ogaan karaa qofka inuu qabo kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer sidee qofka ku ogaan karaa inuu qabo xanuunka badanaa markii ay kansarka hadii uu xaaladii kansar ay u gudubtay calaamadaha markaan soo baxay buro culays uu ka dareemayaa qofka wareega hoose soo kale wuxuu leeyahay xilliga caadada waqti aanan ahayn inuu dhiig ka imaado dheecaano kale oo caruur inay ka imaadaan urki meesha inay isbedesho xanuun inuu dareemo qofka waqtiga galmada markii uu sameeyahay kadibna markii oo la baaro oo la fiiriyo kadib waxa la arkaa buradii markii la fiiriyo la sii baarane waa in xaqiiqiya inay tahay kansar Doctor waxaan isla soo gaarnay guntiyo gabagabadii barnaamijka hadaba sidee loo daaweyn karaa xanuunkan kansarka ku dhaco minka afkiisa ama cervical cancer daawada ugu macquulsan oo la siin karo qof okay waxyaabaha ugu horeeya waxa waaye an dhakhaatiirta oo haweenka dhakhaatiirta kale oo haweenka arkaan iyo bulshada laftirkeeda wacyigelinta waxa loo sameeyaa waxa waa in lagu dhaqmo bulshada laftirkeeda waxaan u sheegayaa qasab ma ahan marka xanuunka dareentid inaa u imaatid caafimaadka waxa dhan oo screening loo sameeyaa waxa waaye wixii oo aanan heer fiican gaarin oo heer yariis joog sidaba kansarka markii la fiirinayo marxaladihiisa markasta daawadiisa waxay ku xiran tahay marxaladda uu marayo hadii uu marxalad hore marayo daawadiisa aad ay u fududahay in la sameeyo hadii laakiin marxaladiisa ay gaarto marxalad oo jirka dhan uu ku faafay iyo jirka meelo kale uu gaaray halis waay markasta marka waxyaabaha aan bulshada kula talinayo waxa waa intaanan daawo loo gudbin kahortaga laga shaqeeyo kahortaga waxaa loo sameyn karaa in qofkii oo 3 sanaba hal mar uu sameeyo wax loo yaqaan pap smear waxaa pap smear kaas loo sameyn karaa gabar kastoo xaas ah markii ay ugu yaraan 3 sano ama 2 sano la qabo inay sameyso checking-kaas hal mar haday sameyso maanta oo kale for example 3 sano markay ka soo wareegatay isla maalintii oo kale haddana ay u baahan tahay check-up in loo sameeyo because isbedelka viruska ugu yaraan waqti u baahan yahay inuu qaado so prevention halkaas uga tagayna haddii la ogaado wax lagu ogaado dheecaankaas wuxuu leeyahay xal oo fudud because weli kansar ma noqonin daawooyin yariisa loo sameeyaa oo meesha problemka uu ka jiro cad ama wax laga soo qaado dan waa la daaweeyaa Doctor aan ka dhaxgalo inta badan dumarka waa dad aad u xishoodo waxa arkaysaa kansarka ama kansarka ku dhaco bristiga inta badan dumarka waxay u maleeyaan nabar yar oo iska fudud oo meesha ka soo baxay haddana waxay kala xishoonayaan dhakhtarka inay aadaan ay dhahaan waxyaabahan isku arkay Doctor maxaa waay inta badan Soomaalida yacni ku dhaco xanuunkan bristi kansarka stage-ka ugu dambeeyay stage 4 ay dhakhaatiirta aadaan oo last stage waaye waa marxaladaasna waxa waana marxalad aanan waxba laga qaban karin soo markaadna waxa dhahday ha laga shaqeeyo ka hortaga soo sidee loo gudbi karaa marxaladahaasi hadii jiraanba soo noqnoqda maadaama inta badan dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u xishood badan ee kala xishoonayaan xitaa dhakhaatiirta markay u tagaan dhibaatooyinkooda ama problemka ama waxyaabaha ka cabanayaan in dhakhtarka u sheegan sida loogu hortagi karo wallahi kullaytiiba markii ay xanuun oo imaado oo qofka si dhaba xanuun oo u hayo diinta way sheegaysaa xishood meeshaas uu ku ogyahay haddii ay weli ay kasii cabsoo hayaan nimanka rag badan oo gabdho badan oo waxaa jira oo dhakhaatiira oo loo tababaray inay haweenka ay daaweeyaan ama cudurrada haweenka markii loo fiiriyo gabdho badanaa ku takhasusay naasaha iyo markii loo fiiriyo ninka afkiisa shaqo ahaan waxay ula tagi karaan dhakhaatiirtaas oo haweenka ah haddii ay la kaashadaan dhakhaatiir kale oo rag ayadan mushkilad ma laha because haddii waxaan la qabto saa u sheegaysa haddii ciyoon la qabto xalay leeyihiin beenna ma aha markasta xarunta dadka noogu imaado oo la rabo in burooyinkooda la ogaado ugu yaraan waa stage 3 haddaysan stage 4 ahayn markii ay weydiisid waxay ku leeyihiin wax yariiso maleehay nabar yariiso gadaal laabanayo dadkana waxay ugu la tariyeen in waxaan marsho dib ma laha dadku waxa ugu la tahay laakiin tag goob caafimaad arag wixii goobta caafimaadka laga soo dhaho si wax ay ko waqti hore loo sameeyo bulshada waxay u baahan tahay dhexdeeda inay si wacyi geliso dadka caafimaadka dhan iyo dhakhaatiirta iyo
dadka public healthiga nursingka qof kasta oo luq caafimaad ku leh waxaan kula talin lahay inay ka wacyigeliyaan gabdhaha inuu sheegaan wax common ay tahay si looga hortagana waa in waqti horeeto la ogaadaa. Titoreso ma isdhihi lahayd doorka dhaqaatiirta ama khubarada caafimaadka doorkooda haddii ay ka qaadan lahaayeen wacyigelin inta badan bulshada ee u sameyn lahaayeen in khatarta ama riskiga inta badan soo laabta xanuunada ku dhaco breast cancer-ka iyo qaybta hoose cervical cancer-ka ama minka afkiisa in uu sii yaraan lahaa waayo waxaad u maleynaysaa inta badan khubarada caafimaadka ama dhaqaatiirta culumtan caafimaadka baratay inta badan inay doorkooda sii yaraanayso wacyigelinta dhanka bulshada ma isdhihi lahayd inta badan haddii ay sameeyaan wacyigelin badan in khatartan soo laabato ay sii yaraan lahayd. haddeer kolleyti sanadahan dambe maadaama baaritaanadii iyo cuduradii soo bixitaankoodii waxyaabahaas oo zaaid u batay bulshadii waxyaabo badanaa haddeer laga wacyigeliyaa oo dad badanaa haddeer sameeyaan wacyigelinta weli qaar way dhiman tahay oo bulshadii kulligood lama wada gaari kara laakiin aaday u wacanta haddii dhakhaatiirta kulligood ay ka wada qayb qaadan lahaayeen oo bulshada haddeer intaasoo dhakhaatiir ay leeyihiin alxamdulilah waxay u baahannahay keliya qof kasta inuu bulshada ku dhex nool yahay xaafadiisa agagaarkiisa meelo uu ka shaqeeyaa inuu ka bilaabo wacyigelinta dan ay tartiib saas ay ugu sii badato oo dadkana aqoontooda dadka bulshada aqoontooda kor loo qaado haddii dadka ay wax ay akhriyaan ay aqoonsadaan wixina maanta dhan loo sheegayo ugu dambeyn uu qof leh waa arkaa qofkii waxaan la kulmaya dan xalka waa la gaaraya tartiib waa insha Allah laakiin waa la gaari doonaa wacyigelinta waa important. Stage 1 markii loo fiiriyo xanuunka ku dhaca qaybta hoose minka afkiisa ama cervical cancer-ka stage 1 haddii uu joogo ma wuxuu u baahan yahay daawo ama surgery in lagu sameeyo qalin iyo waxyaabahaas qasab uu u baahan yahay asagoon xataa stage 1 gaarin markii uu ka horeeyo waxyaabo waxaa jira pre-malignant stage loo yaqaano oo intaysanba cancer noqonin dysplasia la arkaa waxaa dhan oo pap smear lagu baarayo waa dysplasiadaas laftirkeeda waxay u baahan tahay unugyo qaldan oo meel ku dhegan waayo waxay u baahan yihiin marka in laga jaro laga nadiifiyo la gubo meeshii la magaciisiiyey gubitaankaas aan sheegaya maaha gubitaanka mid waxaa waaye dadka takhasuska u leh ay sameeyaan oo sax ah meesha in la jaro dan la hagaajiyo stage 1 hadduu gaaro qasab wuu u baahan yahay in la qalo laga saaray meelahaas qaldan waxay ku xiran tahay marka intuu gaarsiisan yahay intay cabirka tumorka la eg tahay qofka marabya in dhalmo oo sii wado ma loo bareset karay markaas waxay ku xiran tahay optionka oo la weyd karay haya markaas daaweynta dhinacaasi gynecology ama oncologist yaasha ka waranta Titoreso stage 2 iyo 3 iyaga laftirkoodaba daaweyn ma leeyihiin ama prevention ma lahan already cancer haday dhacday stage 1 xataa already prevention ma jiro because already cancer kiya bilowday laakiin ilaa stage 3 waxay leeyihiin treatment fiican oo hysterectomy la sameyn karaa chemotherapy radiation labadaba waa loo sameeyaa stage 4 xataa waxaa la isku dayi karaa kansarada kale uga duwan yahay marka in la qalo radiation iyo chemo loo sameeyo kadibna waqtiga noolaanshahaada in la sii dheereeyo la isku dayi kara weli intaasoo rajuusi leeyahay si xataa maahan in la wada daaweyn karo laakiin ilaa xad ugu dambeyn Titoreso bulshada Soomaaliyeed adoo ugu faa'iideysanaya fursadda ku siisay Rajo Cable TV bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin ama baraarujin aad u marin lahayd hawada bulshada waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye markay waxa soo baxaan hal kale u baahnaa intaysan soo bixin bulshada ka hortagi kartaa bulshada iyo dhakhaatiirta ka howlgasho magaalada ama Soomaaliya gabigeedba waxyaabaha aan kula talin lahay waxaa waaye qofka intuusan waxyaabahan oo isku arkin in check up loo sameeyo check upkaas waa wax fudud oo qofka aanan 5 daqiiqo ka qaadanaynin kana hortagi kara kansar dhan oo noloshiisa dilay marka koowaad ha lagu bilaabo wacyigelintaas iyo qayb qaadashada in la sameeyo pap smear waxa loo yaqaano kadib hadii pap smear ay ku soo baxdo inay problems qabaan waa wax fudud oo la xallin karo oo aanan ka qaadanaynin qarash badan iyo waqti badan waxaan kula talin lahay marka inay ka qayb qaataan preventionka intaanan daawo la isla gaarin ka hortaga mahadsanid Titoreso daawadayaal halkaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka tusaha caafimaadka Rajo Cable TV barnaamijkan kiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo